madaxweynaha dhibka haysta waxa weeye talada qof u dhiimay fikirkii asaa rabay inuu keeno isaga rabay inuu fuliyo talaabo kasta asaa rabay inuu qaado dawladdiisa asaa rabay inuu tagta la soo xajoodo delegation ka horreeya ma jiraan mid ka dambeeya ma jiro hadda kor waxa la leeyahay gabar afartan jir guursatay oo weli guursan iyadoo isla ciyaal dhalmeysid marka dambe cunugay afartan jir ku dhashay cunugay xabadkantay ku qabsatay ee qof walba u diiday hooyadeed u diiday walaashay u diiday cid walba u diiday halkaas ay ku wasay ciidaha faylada xabadkeedu ku dhintay marka madaxweynuhu hadda talada dalka kor u haya xabadka u saaranta isaga wata qof aqooyaan mar la tashado madaxweynuhu waa jiridi wasaaru waa laan ka baxday xukuumadda wasiiraduna waa caleemay ka sii baxay anaga jiridan buufeyna jiridan nadiifeyna waa madaxweynaha maba soo jeesan ba caleemo iyo laan inaan soo aadno marka qofka la buufinayo oo la nadiifinayo oo la rabo siyaasadiisa in la saxo oo talo la siiyo la hago waa jiridi waa madaxweynihii maba soo jeesan ba xukuumad fikirka aan dhiibanayo waxa waaye mid ku saabsan xaalad dalka jirta iyo sidaan u arko siyaasada dalka maanta ka jirta waxaan rabaa inaan dib idin celisho 15 May 2012 waxaa la doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidaad ogtiin tiimkiisa oo ku siyaasadda UPD waxay keeneen madaxweynaha 20 cod wareegii labaad waxaa ku soo biiray qaybo ka mid ah midooda murashaxiinta wareegii saddexaadna qaar ka harsanaa midooda murashaxiinta ku soo biiray madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay wareegii labaad iyo wareegii saddexaad codadka helay waxaa intaa dheeraad ka ah waxaa ka horreeyay arrintaa muddo dheer ayuu wuxuu ka tirsanaa midooda murashaxiinta madaxweynuhu dadaal dheeraa la soo maray waxaa la shaqeeyey saxaafad oo madax bannaan waxaa la shaqeeyey aqoonyahanno soomaaliyeed waxaa la shaqeeyey guddiyo kala duwan waxaa la shaqeeyey odayaal dhaqameed waxaa la shaqeeyey arrimaha bulshada dadkaasoo dhan shaqooyinka ay qabteen madaxweynuhu meel iska dhigiyey sidoo kale midooda murashaxiinta madaxweynuhu shaqada ay la qabteen waa hilmaamay wuxuuna ku soo gabagabeeyey midooda murashaxiinta dhismihii dowladda inuusan kala tashan haba yaraatee uusan tala gelin wixiina inuu u arkay wuxuu isaga leeyahay oo aan qaf lada aysan jirin intaa kadib waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado dib idin celiyo madaxweynaha tiima soo dhisay 10 September 2012 markii wareysoo madaxweynaha noqonaya tiimkiisa soo dhisay tiimkaas waa la soo dadaaleen shaqo badan la soo qabteen dhib badan la soo mareen markuu madaxweynaha la soo shaqeeyeen kadib ay dib dambe 5 sano bannaanka u joogeen rafaad badan ay soo mareen ragga iyagaane taladii gacan kuma hayaan kii jago la siiyane jagadii waxba yaraatay la baawargareeyo ma jiraan iyagana bannaankay taagan yihiin tan ugu dambeysa waxay tahay tiim kale jiro ku soo biiray madaxweynaha tiimkaa kale oo ku soo biiray UPD-na waxay ahayn rag lagu yaqaano siyaasadda waxay ahayn dad hoggaamiyaal noqon kara waxay ahayn dad madaxweynaal noqon kara waxay ahaayeen dad ugu soo biiray madaxweynaha inay ka dhigaan statesman beritane inay dhaxlaan dhaxalkiisa oo madaxweynaha ay runta siyaasadiisa ku faanaan oo ay dhahaan annaga ka soo shaqeynay madaxweynaha soo dhisnay halkaasna gaarsiinay tii ay ka dhigeen oo ahayd statesman inuu yahay meesha way ka baxday tii kaloo ahayd inay lagasiisa dhaxlaan meeshii ma taalo ugu yaraan haddii rag UPD oo jagooyinka siiyay oo empower garay lahay hadduu soo dhaweysa lahay hadduu talo wax ka sii lahay hadduu dhihi lahay ila jooga maanta horta heerkan ma gaartan iyagaa talooyinka soo gudbi lahay iyagaa soomaaliya loo diri lahay iyagaa dowlad goboleed loo diri lahay iyagaa constituency ay ka soo jeedaan xildhibaanada la fariisan lahay oo talada wadaagi lahay iyagiina maanta wax ma gooyaan annaguna sidoo kale wax talaada madaxweynaha ma jiraan waxay jiray hadda koor madaxweyne maxamed siyaad barre wuxuu tagay washington 80-meeyadi reegana madaxweynaha marka dhowr goboloo tago la soo wareejiyey habeenkii waxoo la kulmay bulshadii soomaaliyeed meesha joogta wuxuu ku yidhi habeenkii ma hurudno waagaa noo barya dhib badan aan ku jirnaa talooyina aroorinaa nin reer waqooyi meesha jooga wuxuu ku yidhi waar madaxweyne reegana 300 milyan xukumada galabti golof oo ciyaaraaye talooyinka dadka u dhiibo delegate garee ku yidhi madaxweynaha dhibkaasta waxaa waaye taladii qof u dhiibmaayo fikirkii asaa raba inuu keeno isagaa raba inuu fuliyo talaabo kasta isagaa raba inuu qaado dowladdii asaa raba inuu tatago la soo xaajoodo delegation ka horreeya ma jiraan mid ka dambeeya ma jiro hadda inta dowladdu tagay waxa uu kala hadlay waxa kuma noqoshooda cid taqaana haba yaraatee ma jirto intaa waxaan ku daraa dowlad goboleedii la soo shaqeeyey ee puntland iyo somaliland xataa taladii madaxweynuhu waxba kama siin taladii kor u hayaa keligii soo heystaa hadda kor waxaa la yidhay gabar afartan jir guursatay oo weligood guursan iyadoo isla ciyaal dhalmeysid marka dambe cunugay afartan jir ku dhashay cunugay xabadkantay ku qabsatay ee qof walba u diiday hooyadeed u diiday walaashayda u diiday cid walba u diiday halkaasay ku wasay ciidaha faylada xabadkeedu ku dhintay marka madaxweynuhu hadda talada dalka kor u hayaa xabadkay u saaranta isagaa wata qof aqooyahan mar rabo inuu tashado saxaafad mar rabo inuu tashado dadkii inuu soo dhaweey ma rabo dadkii soo dhistay bannaankay cil ku lahayeen gebigood kii oo wax siiyane accessna waa u diida waa inay baawar garee waaye constituency-gooda waxba kama gooyaan koo wax u diidana bannaanka u joogaa madaxweyne odayaa tahay nin odayaa tahay talada dalka dhulka iska dhig
أنا وحنا كسينا تلا ولا تلا تلا دهني لباس سنة هدي برافا نقصينا هسي برافا ده هذا سي بنان كارو نقصينا تلا نقول كسكديك وعكلا الصهر مده حويني وارن دين الإسلام كوات كان لكن مساجد تكيس تاكتين ده كل واحد هو صادرني هذا الربعين اللي هو عديو هذا الربعين اللي هو توسيو هذا الربعين تصايرين اللي هو سيو هذا اللي قارب أنا سيرة النبي جالس حابين تنا دقيس تلا قارب هذا اللي قارب ولا دين تلا كسيانة ده كل مساجد كوعدين جب جبدي وحن ليه وأنا كسر جب جبيها ده كل جن عصتر الصوماليات أو رد ده كان أهور نفطه ده أو إنفستمنت كسمي أو ده كأقوى بدن شغال سيو دولة ده كبدن ده كعلان حريست عن شورها على قد عفو مدة كلامك كي فكري يا إيدي سي كيران مشاريع دلكا يا أنقف ضد حاضر ما راح تقول حسي أي سنجرني ترتم فران هلا السمية أو جن عستل يقول يرجعنا سي العيال دي بلا جوجا دلكا وكيران وما سيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما هذا ما سنت هاي وأنا رحنت السؤال في عن الوديسيت فرت سيدي ده دل كان وسيد جيل وديسية هذا حيوان واجردي وزير والان كبح هاي حكومة وزير دون وعلامة يكسب هاي أنا جردا بوفين جردا نديفين أنا ما دحينها ما بسوي جس سبع علامة يلاين السؤال مرك تقف كلا بوفين أو نديفين أو رب سياسي دي سنة صح أو طلع السيو الهجو واجردي وما دحيني ما بسوي جس سبع حكومة وما سنتين إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أو حواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو كهذا البلاجة